farahaaga ayaa tilmaamaya shakhsiyadda qofka aad tahay. Nooca farahaagu waxay ka turjumayaan shakhsiyaddaada. Cilmi baaris lagu sameeyay faraha ragga iyo dumarka iyo dabeecadaha ay leeyihiin xiriirka ka dhexeeya faraha iyo shakhsiyadda qofka nooca uu yahay. Cilmi baaristan waxay leedahay natiijooyin yaab leh. Cilmi baarista ayaa la sameeyaa mar walba, inta badanna iyada oo aan la ogaan waxyaabaha qaar, laakiin mararka qaarkood waxay la kulmaan natiijooyin aad u xiiso badan. Nasiib wanaag, xaqiiqooyinka aan halkan kugu soo gudbin doono waa kuwa aad u xiiso badan. Maanta ayaad ogaan doontaa waxa farahaagu ka yiraahdeen shakhsiyaddaada. Ugu horreyn, fadlan saan u kala ogaano in muqaalada noocan ah aan soo badinayno. Fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu wada like garaysaan muqaalada aynu soo gelino. Haddaba aan u galno, runtii waa arrin yaab badan. Baaritaankan wuxuu inta badan diiradda saarayaa farahaaga. Waxaad ku hubin kartaa xogtan aan kuu soo gudbin doono si aad u ogaatid waxa farahaagu ka yiraahdeen shakhsiyaddaada. Sirtu waxay ku jirtaa fartaada murdisada iyo farta fargalka. Waxay wax badan ka sheegi kartaa nooca qofka aad tahay. Faraha waxay u qaybsamaan saddex nooc: A, B iyo C. Haddii aan ka bilowno A, farta fargalka waxay ka dheer tahay farta murdisada. Waxaan ka hadlaynaa dadka quruxda badan. Dadka faraha noocan leh waa kuwo soo jiidasho leh, waxayna la jaanqaadi karaan qof walba. Haddana xoogaa waxay kaga daran yihiin oo ay ku degdegaan in ay khatar galaan. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in qofka noocan ah uu inta badan ka lacag badan yahay asxaabtooda. B, farta fargalku waxay ka gaaban tahay farta murdisada. Dadka noocan ah aad ayay u kalsoon yihiin oo xitaa waxay noqon karaan kuwo wax yar nacasnimo leh. Dadkan dhib kuma qabaan in ay keligood ahaadaan, mana jecla inta badan in ay carqaladeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, markay tahay jaceylka, waxay ka kalsooni yar yihiin kuwa kale, maadaama ayna iyagu ahayn kuwa ugu horeeya ee tallaabada qaada. C, farta fargalka iyo farta murtisada ayaa isku dhirir ah. Dadka faraha noocan leh waa dhexdhexaadiyaal wanaagsan, aadna u daacad ah, wax walbana waxay ula muuqdaan in ay si wanaagsan u socdaan. Haddaba la yaab sooma ahan, like si muuqaalka, sidoo kale subscribe dheh si aad ugu xirnaato aqoon aan kala joogsi lahayn iyo muuqaalo kuwan ka sii cajiibsan. Mahadsanid.